wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo labadii habeen u dambeeyay ku sugnaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ayaa maanta kormeeriye dardargelin ku maray xafiisyada wasaaradda maaliyadda kastamka iyo xarumaha canshuuraha bariga ee magaalada Burco. wasiirka iyo wafdigiisu waxay kulan ballaaran oo xog waraysi ah xarunta wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraha bariga kula qaateen shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda iyo waaxda canshuuraha bariga iyagoo isuduwaha maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo maamulaha kastamka Burco uga warbixiyay qaabka ay shaqada dakhli ururintu uga socoto Burco iyo duruufaha ku xeeran gobol ahaan. waxaan wax yar ka taabanayaa wasiir agaasimayaal sidaan qoraalka idinku soo gudbinay marka laga hadlayo warbixinta shaqaalaha ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradaha wada shaqaynta aan wada leenahay runtii waxay ku suntan yihiin sida aan qoraalka idinku soo gudbinay bay ku suntan yihiin gobol ahaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyadan labada waaxood iyo xisaabaadka way ku dhan yihiin meesha guud ahaan si fiican oo hagar la'aan ay shaqadooda u gutaan hawlaha jira iyo duruufaha jira ee ka jira shaqada way adkaysi bay u leeyihiin. agaasimaha waaxda kastamada iyo agaasimaha waaxda canshuuraha bariga wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Anis Xasan Diiriye iyo Maxamed Xasan Saleebaan ayaa sharaxay ujeedada socdaalkooda isagoo wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdine erayo dhiirigelin iyo dardaaran u badnaa u jeediyay shaqaale weynaha wasaaraddiisa. waxyaabaha inuu nimi gobolkan waxa ka mid ah inaynu xoggaal u noqono xaaladda iyo duruufaha ka jira wasaaradda maaliyadda ee gobolkan. qodobka labaadna waxa weeyaan dardargelinta dakhligeennii gobolkan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda guud ahaan oo ujeedadiisu tahay kobcinta dakhliga iyo kor u qaadista shaqada. waxaa jira baca kontrabaan oo ka yimaada bariga kuwaasoo warkoodu aad u badan yahay kuna badan Burco aad u soo gala. waxaa kale oo jira jaad kontrabaan oo mararka qaarkood ama inta badanba ka soo gala dhinaca galbeedka isaguna Burco. midda saddexaad waxay tahay kontarooladii dawladaha hoose oo sidoodii u soo noqday guud ahaanba dalka oo meel walba lacag lagu qaadayo iyadoo aan municipality tagaskii. Burco sanadka kan dawladdu waxay doonaysaa haddii alla idmo in shaqooyin fara badan laga qabto meelo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada caafimaadka iyo waxbarashada in aad wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka iyo wax laga qabto biyahana wax laga qabto. shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sareyn doonaan haddii alla idmo aqoon waayo aragnimo karti iyo aaminaad. shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaal marin doonaa haddii alla yiraahdo qofkii wanaag iyo shaqo wanaag iyo karti iyo ka hufnaan nooc kasta oo musuqmaasuq ah qabiil isweydaarin laga waayo kor baa loo qaadi doonaa kii laga helana hoos baa loo dhigi doonaa haddii alla yiraahdo. dhinaca kale wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu waxay xarunta maamulka gobolka Togdheer kulan kula yeesheen barasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco iyo waliba qaar ka mid ah laamaha kale ee dawladda. ujeedada kulankaasna waxa wada jir warbaahinta ugu sharaxay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer. waxa muddo 2 cisho ay nagula joogay safar wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda oo runtii safarkiisu uu ku aadanaa kobcinta iyo talo urursiga maaliyadda dalka. wasiir waa ku soo dhaweynayna gobolka maanta waxaan la kulanay dhammaan cidda ay maaragtay khusayso maaliyaddu isuduwayaasha gobolka runtii mayorka degmada halka waxa ka soo baxay isfaham wanaagsan oo maaragtay la iskula qaatay in la dardargeliyo cashuurta. waanan ballan qaadaynaa inaan runtii ka shaqayno oo aan kala shaqayno wasaaradda maaliyadda sidii loo dardargelin lahaa cashuurta waayo haddii aan cashuurta la dardargelin waa waxa keliya ee ay ku dhisan tahay qaranku ku dhisan yahay nabaddu ku dhisan tahay horumarku ku dhisan yahay marka wax weeye waa waajibna saaran. saaka waxaa noogu qabsoomay xafiiska gobolka inaan la kulanno dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee qaranka u jooga halka kan maareeyaha wakaaladda biyaha gudoomiyayaasha maxkamadaha iyo maayarka degmada Burco
waxa aan ka wada hadlaynay guud ahaan dhaqaalaha gobolka sida uu socdo gaar ahaan degmada Burco iyo dhaqaalaheeda iyo kobaca dhaqaale ee ay sameynayso iyo sida cashuuraha dawladda loo dardargelin lahaa xafiisyo cusubna looga furi lahaa cashuuraha bariga cashuuraha wasaaradaha ku kala maqana loo kala qaadan lahaa iyadoo qaab sharci iyo nidaam la marayo cashuurtu waxa weeye naftaada ka qaad oo naftaada u qaad sanadkan waxaan doonaynaa waxyaabo aad u waaweyn oo muhiim ah inaan ka qabano gobolka iyo degmada in cusbitaalka guud si fiican loo dhiso in waxbarashada iyo biyahana aan ka qayb qaadano haddii alla idmo oo cashuurtii dadka laga qaadayay ay dadkii arkaan inay iyagii dib ugu soo noqonayso. Mustafa Cismaan, magaalo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Burco.